hoos u dhaca ku yimid qaybaha lagu kala iibsado kalluunka loo iibgeeyo suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa yimid kadib markii uu soo batay wax soo saarka dhinaca kalluunka ee badda ku xeeran magaalada Kismaayo, halkaas oo subax kasta ay ka shaqo tagaan boqolaal kalluumaysato ah oo malaayga ay ka soo saaraan u iibgeeya suuqyada dhinaca kalluunka ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsado kalluunka iyo sidoo kale qurbijoog dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixinayo wax soo saarka badda iyo sidoo kale qaybaha kalluunka. Kalluumaysato malaayan ka shaqeeya ganacsatada waxaan ahay suuq weyne khaasatan xeebta Calanley kiilii waa $4 $3 $2 ee bar hadda si laakiin libaaxaanay tacawir aa la dhahaa cawir macnaha dhagihiisana si gooniya loo gadaa hilibkiisana kenya loo iibgeeyaa marka dadkana waa cunaan asagana dadku cunaa laakiin bini aadanka ka shar badan ayagaa cunaayo macnaha kalluumaysataanahay wixii la keenaan sii gadanaa waxbaan ka sii raadinaa badda alxamdulilah waa fiican tahay kalluunka waa la keenaa kiilihii mar lixdanaa la gadaa mar siddeetanaa la gadaa mar boqolaa la gadaa marba baahida suuqa sidii wax loo helo sidii wax loo helo sida saxiimadaha mar habeen waxaa baxaya 15 doon mar waxaa baxaya 8 doon mar lixaa baxayso mar walbaba sidii wax loo helaa wax loo kala gataa oo ka yimid waddanka Talyaaniga maanta waxaan imid xeebtan runtii waxaan la kulmay waxani waa caadiya maahan kalluunkani waa kalluun aad u qaaliya marka dunida la joogo oo uu fresh saas u yahay laakiin halkan waxa weeye lacagaydaan haddeerta qalbiga gelin karin baa la siinayaa soomaaliya gaajo ka jirtaa waa wax laynoogu sheekeeyey dadku inay cunaan weeye waxan gobolkan waa gobol qani ah runtii waxaan kula talinayaa qurbajoogta gobolkan inay soo booqdaan marka hore maalgelinna ku samaystaan. Gudoomiyaha guddiga kalluumaysatada magaalada Kismaayo Maxamed Cali Muuse Askar ayaa ka warbixiyey wax soo saarka. Waxaan ka cabanaynaa waxa weeye bicis hadda ma badno kiiladii 60-70 baa la gadaa. Waa kalluunka u fiican oo u qaalisan weeye kalluunka toonada la yiraahdo gasacaha lagu soo waxaa meesha ku hayno hadda xilligan wax soo saarku waa fiican yahay saa aragtaanba kalluunka sheedarka la yiraahdo ama 80 ama toonna saa u taqaaninba ma hadda xilligan badan marka laakiin waxyaalaha problem waxaa ka jira suuqa suuqa waxuu noqday cariiri hilibkii waa yaalla qudaartii baa taalla kalluunka sadex yaalla suuqlaan baa hadda suuqa nagu xun waxaan ka cabanaynaa waxa weeye aad iyo aad buu fiican yahay wax soo saarka hadda wuu fiican yahay saa ujeedaanba suuqa ka dareemaysaa markuu kalluun jirinna suuqa kalluun la'aan baa jirta laakiin hadda waxaa populationka iyo kalluunka yaalla ayaa indhihiina yani macalin maxamed geela xasan star tv magaalada Kismaayo.